السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أقويهن وقف وح أخريا وح بارا حكت سو قادنا سي دبقالا oo kala hubiya inteeda dhabta ah iyo inteeda dheesha ah waa qofka ereyga xaqa ah ee xaqiiqada ah sheega ee ka warwareega iyo isdhaafinta aan ku meeraysan iyo kama dhibcaanka iyo runtana taabta waa qofka hankiisa ka dhiga badbaadada bulshadiisa iyo dalkiisa dib waliba isaga ka soo gaadho haddaba si aad u noqoto aqoonyahan waa in aad qodobadan ka dhabaysaa kow waa inaad ku tiirsanaataa kitaabka quraanka iyo xadiisada nabiga sallallahu alayhi wasallam oo wax kasta oo aad akhrido gurfayntooda aad iyaga ula laabataa si aadan karkaarka u weydaaran oo aragtiyo qaldan lagugu duufsan aakhiradaadana lagu seejin kuna darso oo haddii aad kitaabka quraanka u taqaanay in lagu cibaadeysto maanta waxa uu marayaa heer aqoonta iyo cilmiga uu sayniska cusub daafaydo ee xaqiiqo ah badankooda laga helo quraanka iyada oo 1400 oo sano ka hor lagu sii xusay. laba waajib ma aha inaad dugsi dhamaysay ama jaamacad aad dhigato ama arday aad tahay si aad aqoon u yeelato waxa waajib ah in ishu ku baxsan tahay oo aad wax akhriye karto aragtida aad akhriyeysana aad gorfayn karto oo samaanteeda iyo xumaanteeda aad kala saari karto. ogow aqoontuna ma aha inta goobood aad wax ka baratay iyo inta shahaado aad sidato aqoontu waa inta xogo iyo macluumaad maskaxdaada ku kaydsan iyo sida aad uga faa'iideysatay yacni waa inaad xeer ka dhigataa qaacidada waa inaad arrin kasta oo jira wax ka ogaataa arrin qurana ku takhasustaa yacni ishu ha ku baxsanaato oo caalamka la soco waxna akhri oo gorfee aqoontaadu kuma xidhna shahaado iyo jaamacado. 3 waa inaad daawataa filimada gorfaynta iyo falanqaynta ka faalloonaya documentary-ga ama wasaa'iqiyaadka ee dhacdooyinka laga sameeyo si ay indhuhu kuugu furmaan oo aad wax badan u ogaato. 4 waa inaad daawataa oo la socotaa wareysiyada iyo barnaamijyada ay soo gudbiyaan dadka aqoon-yahanka ahi si ay aqoontaadu kor ugu kacdo waana inaad iska ilaalisaa inaanay ku dhaafin maalin aadan xogo kugu cusub faa'iidini yacni ka dhabe mahmaada Soomaaliyeed aadamuhu waa war ku nool. 5 waa inaad ka dambaysaa oo ixtiraamtaa cid kasta oo ka aqoon badan cidda ay doontaba ha ahaato qaacidana aad ka dhigataa man callamani xarfan sirtu lahu cabdan yacni qofka xaraf ibara adoon ayaanu noqdaa oo macnaheedu yahay waan ixtiraamaa oo ka dambeeya qofkaan wax ka barto xarafna ha ahaado aqoon-yahanada inaad ixtiraamto ugu mudanina waa culimada diinta oo ah kuwa uu ilaahay quraanka ku ammaanay uu yidhi innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa aqoon-yahanada. 6 waa inaadan aqoonta iyo cilmiga u raadsan ama u baran inaad dadka kula muranto oo ugu faanto aniga ayaa wax aqaana aad u barataa inaad adiguna isku anfacdo ummadaadana ku anfacdo oo wax ku tarto waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga wuu daalacanayaa oo arkaya waxa ka guuxaya ku jira lagana yaabaa inuu cilmigu kugu adkaado oo ku dhadhami waayo marka ujeedkaagu yahay dadka ugu faan oo iska weynaysi ama kula muran oo ku xiiji oo cid walba dhaliil oo aqoon-yahanadu marka ay wax soo gudbanayaan xagxago oo ka daba yuus oo meel walba dhaliil ka baadh oo fartii la taagaba wax ka sheeg. 6 qodob waxa ay ka saacidayaan sidaad ku noqonayso aqoon-yahan. haddaba qaybtan kale waxaynu ku eegaynaa astaamaha aqoon-yahanka lagu garto. 1 aqoon-yahanku cid ma dhaliilo mana cambaareeyo wixii qaldan ayuu sheegaa oo weliba sheegitaan kuma dhaafo wuu toosiyaa oo hagaajiyaa intii karaankiisa halka agnaanka ama jaahilku uu sida duqsiga inta waxa wanaagsan oo dhan dhaafo qodobka xumaada carabka ugala daalo hadalhayntiisa dhaliil iyo cambaarayn mooyaane aanu wax kala tarin waana dadka nooca la yidhaahdo afka nool itaal baranbaro. 2 aqoon-yahanku ma murmo mana buuq iyo qaylo badna marka uu weydiin ka jawaabayo ama wax dhacay ka falcelinayo inta hagaagtay wuu sheegaa inta xumaatayna si dhaliil aan ahayn oo uu wax ka qabashadeeda ku darayo intii karaankiisa ayuu u soo gudbiyaa mana qaylo iyo yulqan badna lamana murmo dadka maangaabka wanaagga u arka magaca iyo maamuuskana ka raadiya hebel ayaanu halkaa ku doodnay. 3 aqoon-yahanku waxa uu leeyahay maskax dhisantay oo marka aad wax weydiiso si waayeelnimo iyo waxgaradnimo ku dheehan tahay ayuu kuugu jawaabayaa wixii kaa qaldanna kaaga caqli celinayaa
laakiin kuguma qaylinayo ama kulama yaabayo oo kuma odhanayo bal waxaas wuxuuna weydiinayo daya. 4 aqoonyahanku waa ruuxa awooda inuu mowduucyo ama arrimo kala gedisan haddii wax laga weydiiyo ka jawaabi karo isaga oo la kaashanaya xogaha iyo macluumaadka uu ka hayo arrinkaas si sahlanna aragtidiisa ugu soo bandhigi kara bulshada. 5 aqoonyahanku dhacdo kasta oo uu arko ama arrin kasta oo uu la kulmo ha ahaato riwaayad, filin ama muuqaal uu daawaday amaba dhacdo dalkiisa ka dhacday oo la hadal hayo waa kii fahma ujeedada ka dambaysa dhacdada iyo aragtida ay ka soo fushay ee xaqiiqadeeda iyo daaha lagu asturayo kala dhaada ee kala fahma. 6 aqoonyahanku lama gabado ereyga uu hayo ee xaqiiqada ku salaysan oo runta ayuu taabtaa lamana waabto wixii xaq ah, balse marka uu arrimaha soo jeedinayo si ixtiraam iyo dabiicsanaan ku dheehan tahay ayuu u soo jeediyaa ee dadka hadalka kuma xago niyadana kama dilo. 7 aqoonyahanku si aan loo odhan waxba ma taqaanid arrimaha aanu aqoonta u lahayn ama xogaha ka hayn qisooyin been ah kama alifo oo dadka iskagama jeediyo ee xaqiiqada ayuu ka sheegaa inaanu xog ka haynin. aqoonyahankuna kama xishoodo waxa ma aqaani inuu yidhaahdo ama wixii aanu aqoon u lahayn uu dadka uu u tuhmayo inay iyagu si wacan u yaqaanaan weydiiyo. 8 aqoonyahanku ma joojiyo waxbarashada oo aqoonta uu u ooman yahay oo baahi dheeraada ayuu qabaa kamana caajiso barashada hadba wax ku cusub maskaxdana wuu kaga shaqaysiiyaa wuuna joogteeyaa dadaalkiisaas oo kama caajiso. 9 aqoonyahanku iskuma koobo aqoonta iyo cilmiga uu soo bartay ee faa'iiday ee bulshadiisa ayuu la wadaagaa oo waxa uu hankiisa ka dhigaa bulshadiisa oo wada aqoonyahana. 10 aqoonyahanku dhegta ayuu maalaa oo ma hadal badna ee odhahaha dhegihiisa kusoo duulduulaya ayuu ka faa'iidaystaa oo sii dabagalaa ilaa uu aqoon u yeesho aakhirka. haddaba daawade iska eg tilmaamahan haddii aad leedahay astaamahan waxa aad tahay aqoonyahan ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo aqoontaada haddii aad barhkood leedahayna si aan baqaad ilaa aad ka wada dhabayso ogowna maskaxdaada iyo muruqaaguba inay ummadda kaalmo muhiima ugu jiraan haddii aad kala maqnaatidna kaalmahaasi ay ummaddeena ka maqnaanayaan haddii aad wax ugu tirtidna kaalmahaasi ay ummaddeena ka buuxsamayaan.